waxaan idinkugu yeernay maantay oo aan u codsaday halkan inaad timaadaan marka ugu horreysa inaan idin wargelinno meesha ay wax noo marayaan labo waxa aan damacsannahay iyo saddex markaan intaas idin sheegno inaan idinkala tashanno amaad nagala munaaqishootaan ama aan ka wada munaaqishoonno xaggee baan halkaas ka aadaynaa sidee baana ku tegaynaa dhowr iyo tobankii maalmood oo aniga iyo wafdigayga halkan aan joognay waxaa soo gashay shacabka reer galmudug oo xuquuq idinku leh inaad gacan garab istaagtaan oo gacan siisaan yididiile cusub ayaa soo gashay yididiile horumareed yididiile dowladeed yididiile mustaqbal yididiile inay iyagu wax qabsan karaan haddii la dhiiri waxaa markaa rabaa marka hore inaan hortiina uga mahad celiyo madaxda reer galmudug gaar ahaan madaxweyne xaaf iyo sheekh shaakir oo labaduba gacan nagu siiyey in dadka reer galmudug ay intay isu yimaadaan gogol dhigtaan ka arrinsadaan ayatiinkooda labaduba waxay aqbaleen in reer galmudug gogol loo fidiyo gogosha magaalada dhuusamareeb lagu fidiyo gogoshaasi ay dhasho in doorasho lagu qabto furan hufan oo xor ah xalaal ah labaduba waxay aqbaleen inay nagala shaqeeyaan ka shaqayntaas ama aqbalkaas ay aqbaleen ayaa ahayd tallaabadii ugu horreysay oo horumarka maadaama sheekh shaakir uu nala joogana waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in maalintii aan imid ilaa hadda uu noo fidiyey gacan qof loo fidin karo meeshan aan soo gaarnana uu ku leeyahay inta ugu weyn marka waxaan rabaa inaad u mahad celisaan idinkan waa ka heshiinay in gogol dib heshiisiineed la dhigo magaaladan dhuusamareeb oo loo dhigo reer galmudug bardhow waxaan ku dhawaaqi doonaa annagoo la tashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada guddigii isu keeni lahaa odayaashii iyo dadkii isu imaan lahaa guddigii dib heshiisiintaas nagala shaqayn lahaa guddi farsameedkii sidoo kale waxay walaalkay sheekh shaakir iyo inta la shaqaysa ogolaadeen in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalada dhuusamareeb wayna bilaabeen shaqadii wayna joogaan sidoo kale ciidamadii halkan joogay oo suurto geliyey inay soo gaarsiiyaan amniga gobolka maanta meesha uu joogo waxaa lagu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin haddaba socda waan aaminsanahay in mar dhow lasoo afjari doono wiilal soomaaliyeed oo dalkan soo difaacay haddana diyaar u ah inay sii difaacaan waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ama ciidamada booliiska soomaaliyeed ama ciidamada nabad sugidda ama ciidamada asluubta taliyayaashii ka shaqaynayana waa ay joogaan marka lasoo dhammaystiro diiwaangelinta waxay la mid noqon doonaan ciidamada kale ee dowladda soomaaliyeed oo xuquuq leh waxaana bixin doona xuquuqdooda dowladda soomaaliyeed laga bilaabo kowda bisha soo socota haddii ilaah yiraahdo marka diiwaangelintu ay dhammaato sidoo kale waxaa xildhibaanada halkan jooga oo nagala shaqeeyey hawshan iyo taliyayaasha waxay safar ku aadeen qaybo ka mid a gobollada ay ka kooban tahay galmudug ama degmooyinka sida meeshan ciidanka loo diiwaangeliyey hubka loo diiwaangelinayo dowladda loogu wareejinayo amniga mustaqbalka gobolka ay u sugi doonto iyo dowlad goboleedka galmudug ayaa degmooyinkii ay dowladda madaxdeedu soo martay taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanadu kulligood iyaguna waxay aqbaleen inay hubkana dowladda ku wareejiyaan ciidamada ay hayaanna la diiwaangeliyo la qalabeeyo ay iyaga noqdaan ciidamada ay mas-uulka ka tahay dowladda federaalka soomaaliya
si kale haddaan u dhigo dhulka aad ka soo jeedaan oo galmudug waxa ay muujiyeen qarannimo iyo dowladnimo aan hore loo arki jirin. Waxay muujiyeen inay aqbalaan inay isugu yimaadaan magaalo madaxdooda. Waxay aqbaleen inay khilaaf dhinac iska dhigaan. Waxay aqbaleen doorasho halkan mustaqbalka inay ku galaan. Waxay aqbaleen hubka inay iska soo wareejiyaan, laga bilaabo Xaraale ilaa meesha hadda halkan aan joogno, welina meelo kalaa noo dhiman, iyadoo weliba aan fursad u helnay aniga iyo wafdigaygu meelahaas aan idiin sheegayno dhan inaan baawuur ku tagno oo aanan diyaarad raacin. Macnaheedu waxay tahay dadka galmudug ka soo jeeda oo aan aad looga hadlin wanaaggooda oo keliya la sheegay keliya dhinaca khaldan, iyagaa ka shaqaystay in intaasoo degmo aad isu mari kartid oo gaari ku tegi kartid iyadoo aan cidino ku joojin, dhibna aadan la kulmin. Hadda waxay go'aansadeen inay intay isu yimaadaan dowladda ay hubka ku wareejiyaan, waxay fahmeen hub la kala haysta inaan wax tarayn, waxay kala fahmeen kulligood in qora aad haysato inaan ahayn waxa amniga keena, ay tahay in lays aamino, la heshiiyo, dowlad la wada leeyaha la dhisto, taas ay ka shaqayso sugidda amniga. Waxay fahmeen in gaargaar iyo degmo-degmo iyo gobol-gobol aan meel aanay cidna gaarsiinayn. Haddii la idiin sheegi jiray galmudug waa hallaysan tahay, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo maantay galmudug u muuqata inay tahay tusaalaha cusub oo Soomaaliya. Galmudug u muuqata meesha horumarka Soomaaliya uu ka bilaaban doono. Galmudug qorye ka madax bannaan, hub iyo qoloqolo ka madax bannaan, dowlad goboleed dhammaystiran leh. Shaqadu hadda waxay noo maraysaa marka ciidankii iyo shaqaalihii aan ka keenay Xamar oo hadda diiwaangelinta wada inay aadi doonaan Balanbal, ay aadi doonaan Cabidwa, ay aadi doonaan Xaraale, ay aadi doonaan Hurshe, ay aadi doonaan Bangeele, meelaha kale oo aan hubka iyo ciidanka weli noo sheegin inay soo wareejinayaanna, iyagana waxaan rabnaa inaan ugu yeerno. Waxaana aaminsannahay dabayl caafimaad inay ka socoto shacabka iyo dowlad goboleedka mustaqbalka galmudug. Idinka waxaan idinkugu yeernay marka horta kow inaan idiin sheegno halkan meesha aan joogno fursaddii ugu weyneyd inay shacabkanu leeyihiin. Sheekh Shaakir iyo dadka la midka ah iyo ciidamada halkan jooga iyo inteenna kale waxaan fahamnay annagu inaan isu nimaadno waa rajada ay leeyihiin dad kale oo walaalaheena oo degmooyinkooda cadow u haysto. Waxay fahmeen haddii ayaga aanay midoobin kuwa halkan jooga iyo kuwa Xaraale jooga iyo kuwa Cabidwaaq jooga, waxay fahmeen haddii iyagu aanay midoobin in 400 kilomitir oo xeebta cadowgu naga haysto aanan xoreysan karin, in degmooyinka naga go'doonsan dadkeenna aanan u gargaari karin, in mustaqbalkeena dadkeennu ay naga baaba'ayaan, fikirkaas caafimaadka qaba ayaan isla helnay haddii aan nahay dadkii idinkaga soo horreeyay halkan. Laga bilaabo maanta waxaan idinkugu yeernay shaqadaas inaad qayb ka noqotaan haddii ilaahay raadi. Reer galmudug waxay go'aansadeen inay hormuud ka noqdaan nabadaynta dalka Soomaaliya. Reer galmudug waxay hormuud ka noqdeen inay qayb ka noqdaan inay beddelaan magacii hore Soomaali u yaallay oo ahaa in amni darre ay jirto in qoryo la haystin aan laysu imaan karin. Maadaama aad tihiin ganacsatadii reer galmudug oo aad tihiin dadkii la rabay inay dadkan gacan qabtaan ama la rabay meeshan mustaqbalkeedu iftiin uu noqonayo hadda inay intay yimaadaan ay maal gashadaan si dadka shaqo loogu abuuro, idinkuna waxaa uga heshaan. Meeshaani magaalo madaxay noqonaysaa, degmooyinkana waa la xorayn doonaa, khayraadkeedana waa la soo saari doonaa. Waxaan idinkugu yeernay
dadkuna xaqi idinku leeyihiin, idinkuna xaqa ku leedihiin. Way soo hagaagtay galmudug ee halkan indhihiinna tiye, taasaan idinkugu yeernay. Waxaa kaloo idinkugu yeernay inaan idin sheegno maalmihii halka aanan joognay waxaa jiray dad badan oo shaki muujinaya, oo aan aaminsanayn meesha aan maanta soo gaarnay inaan la gaari karin, weli aaminsan meeshan in laga dhaqaaqi karin, qaar baa raba inaan meeshan laga dhaqaaqin. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotiin kumanaankii kun oo qof oo Gurceel isugu soo baxay, ama Caabidwaaq isugu soo baxay, ama Cadaade isugu soo baxay, oo yidhi waxaan rabnaa dowlad oo idinkugu baaqay haddaa ganacsatada tihiin inaad dadkiina u timaadiin dhib iyo dheef aad la qaybsatiin. Laga bilaabo maanta marka waxaan rabnaa inaadan noqonina dad gurigooda marti ka ah. Mustaqbalka dadka halkan jooga gobol walba iyo degmo walba cidda laga rabo inay gacan siiso idinka waayo. Meeshan aan idinkugu yeernay maanta waxaan rabnaa inaan idin marqaati gashanno meesha aan joogno, iyo waajibka annaga na saaran mid la mid ah ama ka weyn idinka cidla ma ahayn waad nala joogtaan. Waxaan rabaa marka inaad saas u ogaataan, kulligeen mas-uuliyad wadareed ayaa nala ka rabaa dalkan inaan u samayno nidaam shaqaynaya, gaar ahaan dowlad goboleedka galmudug. Waxaa kaloon aaminsannahay halkani waa xuduntii dalka, waa lafdhabarka dadka Soomaaliya. Intan ayay dhashay galmudug iyo in ka badan. Haddii lagu sii dadaala, inka si fiicanay dhalaysaa, horumarka sii weynay keenaysaa, maadaama taasi ay tahay fahamka aan rabno in uu aasaaska shaqadeenna u ahaado. Waxay tahay galmudug in la hagaajiyo, la qurxiyo, waa in Soomaaliya la hagaajiyo, la qurxiyo. Inaan xoog iyo maskax iyo waqti aan wada gelinno waa soo dhoweynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego waxaa noo soo baxaya ciidan badan oo boqolaal iyo kumanaan ah, oo dhallinyaro ah, oo naftooda soo qadimay, oo xooggan. Ciidankaas waxaan rabnaa marka la qarameeyo isla markiiba inay bilaabaan, markii iyaga la isku dhafo kadib, inay gobollada dalka gaar ahaan meeshan inay shaqo ka bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, oo meel walba oo galmudug ka tirsan oo cado uu joogo, maadaama aan midownay, la sifeeyo. Iyadana waxaan rabnaa inaad ku baraarugsanaataan. Waxaa kaloo imaanaya meeshan isugu imaanaya dunyada oo dhan, maadaama doorasho ay ka dhici doonto, maadaama magaalo madax ay noqon doonto, in magaceeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda la ilaaliyo waa muhiim, in la arko ganacsatadeedoo imaanaysa waa muhiim, in la arko iyadoo maal gashanaysa waa muhiim. Khilaafkii hore u jiri jiray midnimo in lagu bedelo cidda la rabo inay tusaale u noqoto idinka waayo. Ku dhowaad 30 sano meeshan ka maqneedeen, 2 sano soo socota waxaan rabnaa xooggiina ugu badan inaad gelisaan magaaladan iyo galmudug inteeda kale. Ugu dambeyntii, waqti badan ma hayno, mar dhow guddi dib heshiisiin calaamin doonaa, gogolaa la dhigi doonaa, guddigaas waxaa ku xigi doona guddiga doorashooyinka, doorashooyinkaa dhici doona. Inta waxaasi ay socdaan, gacan walbaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof walba oo idinka idinka mid a, oo qof reer galmuduga oo meel ka qaylinaysa, oo dan gaar ah u qaylinaysa, ama siyaasi dan leh ama mid diidan saaxiib la ah. Waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotiin, inaad tiraahdiin waqtigaas waa la soo dhaafay danta galmudug, ayaan ka hormarinaynaa danta danleyda siyaasiyiintu ugu horreeyaan.